maxkamadda sare ee Soomaaliland markay aragtay ajiga dacwada ee ku taariikhaysan 8/8 ee uu maxkamadda sare u soo gudbiyay dacwooda Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo jeedadiisuna ahayd jagada murashaxa gudoomiyaha golaha wakiilada markay daristeen nuxurka arjiga kor ku xusan oo ah cabasho uu dacwooduhu kaga cabanayo go'aankii lagu ansixiyay natiijadii codeynta jagada gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhacday 6/8/2017 iyadoo uu ka cabanayo in isagu uu helay 39 cod halka Baashe Maxamed Faaraxna uu helay 83 cod isla markaasina in codayntii la isdaba mariyay oo uu ku qanacsan yahay inuu isagu yahay mudanaha helay codka haldheeriga ahaa ee ay mudanayaashu ku siiyeen kalsoonida inuu golaha hoggaamiyo muddada xilka golahaasi ka hadhay isagoo ugu dambeyn codsaday in la aqbalo dacwadiisa in maxkamaddu sixitaan ku samayso go'aanka khaldan ee natiijadii codayntii jagada gudoomiyaha ee qabsoontay 6/8/2017 in la hakiyo fadhiyada golaha ilaa inta laga saxayo natiijadii codaynta ee maalintaasi markay u caddaatay maxkamadda in aanu jirin muran dastuuriya oo la leeyahay arrin dastuuriya ayaa meel lagaga dhacay balse arrintu ay la xidhiidho habka codaynta ee golaha gudihiisa amaba waxa afka qaraad loo yaqaana procedure markay maxkamadda u caddaatay in cabashadani la xidhiidho arrin gudaha ah oo habka codaynta mudanayaasha golaha wakiilada isla markaasina uu jiro xeer hoosaad uu leeyahay golahu oo ay tahay in muranadooda ku xaliyaan xeer hoosaadka gaar ahaan qodobka 7-40 ee xeerka lambarkiisu yahay 1/2006 markay maxkamadda u caddaatay in codayntu ay u dhacday si waafaqsan xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ay aqbaleen in codayntu ay u dhacday si waafaqsan xeer hoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ay aqbaleen murashaxiinta jagada gudoomiyaha golahu cabashadanina ay timid natiijadii codaynta iyo aqbalaadii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle kadib oo aanay jirin cid durtay amaba dhalishay habka loo raacay codaynta markay aragtay qodobka 89-aad ee dastuurka Soomaaliland markay aragtay dhammaan asbaabtaasi kor ku xusan maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay qaraarisay in arjiga uu maxkamadda u soo qortay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ee ku taariikhaysan 8/8/2017 aanu waafaqsanayn qodobada sharciga ah ee khuseeya maxkamadda dastuuriga maadaama aanay jirin dacwad dastuuriya oo waafaqsan qodobka 89-aad faqradiisa 1-aad ee AEC ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay qaraarisay maxkamaddu in cabashada uu xambaarsan yahay arjiga uu maxkamadda u soo gudbiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu dariiqeedu yahay in lagu xaliyo golaha wakiilada dhexdiisa iyagoo raacaya xeer hoosaadkooda gaar ahaana si waafaqsan qodobka 7-aad ee ka hadlaya soo jeedimaha iyo qodobka 2-aad oo ka hadlaya noocyada codaynta iyo muranadooda sida loo xaliyo ee xeerka lambarkiisu yahay 1/2006 qaraarkani maxkamadda ka soo baxay waxaa loo cuskaday qodobada 7-aad 2-aad ee xeerka lambarkiisu yahay 1/2006 iyo qodobka 89-aad ee dastuurka Soomaaliland qaraarkan ayaa waxa uu soo baxay maanta oo taariikhdu ahayd 12/8/2017 guddiga garsoorka ka ahayd qaraarkani soo baxay ayaa waxa ugu horeeya Aadam Xaaji Cali Axmed oo gudoomiye ka ahaa guddigaasi Maxamed Cumar Geele Cabdiraxmaan Xasan Nuur Cabdulqaadir Axmed Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo dhammaantood buxubna ka ahaa guddigaasi iyo Cabdiraxmaan Xasan Mataan oo ahaa kaaliyaha guddiga